السلام عليكم ولا يهلا يسوع عاوي إن شاء الله إلى غير عن سيدنا كنا عنو جي ولا قاتة محل لها أي شيء كان إلى يدنا عاوي إذا كنا عنو جي ده سوا عاوي كرتين قف كيسوك يقر كرام قف كي محل لها أي شيء وحي قف كربا إن شاء الله قف قال أنتوا قاعدين تسوقوا كذي لعنو جي قف مسلم قاعدين تسوقوا كذي لك في عن ما أنت هذين بعنا سوا عاوي إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرتها شرفت له مركز سوا جوكتان haddii habeen idin tahay wacan oo wanaagsan, haddii maal idin tahayna wacan oo wanaagsan. Waxaan filayaa dhammaanteen in aan si nabadgelyo ah aan ku soo wada kacnay. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago, aana dul istaagno hooyo Soomaaliyeed oo la yiraahdo Zamzam, kuna nool Mareykanka Ohio. Dhibaato fara badanna ka sheekeynaysay oo loo geystay oo qof kasta oo arka muuqaalkaasna uu si aad ah uu ula argagaxayo oo ka yaabayo. Maxaa yeelay hooyo ilma ay dhashay hal isbuuc dhalan laga qaatay, waa ilmihii adaa dhashay, ku rafaaday, sagaal bad uur ku soo waday, haddana hooyo aa tahay. Hooyada inkastoo xataa aabbahataa jacaylka carruurta uu qabo aada u jecel yahay, laakiin markii loo barbar dhigo hooyada iskuma dhowo. Kolley qof wax dhalay uu garan wallaahi uurkaad ka guban, uurkaasaa ku gubanayo. Ilmihii aa dhashay kugu horreeyey maxaa quratul caynkii ilaahay ku siiyey, saa marku u dhashay isbuuc asagoo guri ku jooga lagaa qaatay, naag gaal ah gacanta loo geliyey. Waad garan kartaa waxaad dareemayso, nin kastana wuu garan karaa waxa uu dareemayo, dareenkiisa sida uu noqonayo, qof kasta wuu garanayaa. Waxaana kelinu kooban ma ahan wax Zamzam keliya ku koobanna ma ahan, wax ku kooban ma ahan hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurta laga qaadanayo maalin walba. Gabadhan waxa ay ka mid ahayd gabdhihii maan la wada xataa uu dabca sar u tagay oo uu wareysanayay, laakiin kadib inan baa guriga ugu tagay. Mataqaana nala wadaagay dareenka gabadha iyo guriga marka ay joogto waxa ay dareemayso iyo qaabka ilmaha looga qaatay. Waxa ay gabadha ay inoo sheegtay hadalladeedana ka mid ahaa in iyada lafteeda mataqaana ay xanuunsaneyd cunugan uu ahaa kii ugu horreeyey markii ay dhashay, kadib la yiri adi kiniiniya ayaad qaadataa, cunugana ma hayn kartid. Hal isbuuc kadib in laga qaatay oo loo geeyey islaan cadaan ah. Markii la weydiiyey sababta loogu geeyeyna waxay tiri waxaa la waayey dad Soomaali ah oo loo geeyo ilmahana daryeelo, ilmahana daryeelo. Marka Soomaalidu aada bay mataqaana arrimaha iyada ahay ugu yaryihiin in mataqaana ilmaha dadkan Soomaalida ilmaha laga qaadana inay iyaga inta waxyaan u daryeelaan. Way jiraan Soomaali sameeyo, laakiin way yaryihiin, way yaryihiin, aada bay u yaryihiin. Waxaa nagaga badan ummadaha kale arrimaha iyada ah ee aada mataqaanaya u sameeyo, inaga arrintaa iyadoo ku hooseynaa. Markii ilmaha la qaatay oo la waayey, qof mataqaanaya lagu wareejiyo oo Soomaali ah yaa la siiyey islaan cadaan ah. Hooyada markii dareenkeedii ay ka warramaysay oo la yidhi ilmahaaga lix bilood jira, maxaa dareentaa? Arrin qiiro leh, walbahaari murugo leh. Waxay ku leedahay masixda waa run, mahar galo walowliyo bahaar calooliyaha sheegin intii mataqaanaa ay usuu ka timid. Xanuunkii ay sheegayeenay lahayn dawad u qaadataa waxaa ka sii daran xanuunkan kale ee ka haysta ilmaheedii. Goormaad ilmahaadii aad dib u heli, goormaad dib u heli doontaa, la midoobi doontaa? Yay ka fikiraysaa habeen iyo maalin? Haday naas ku qabato waxay arkaysaa ilmihii la sii qaadanayo, qofka uu boodayaa. Marka xaggee buu seexan? Jif iyo joog minna uma jiro. Bal in yar aan ka qaadanno hadalka hooyada ka warramayso arrimahan iyada ah. Aad un dareemaya habeenkii jifkaali welwel dhibaatoon stressor leh. Imisa caruur ah haysataa? Hadda isaga keligiis. Waa cunugii kuugu horreeyey oo aad haysato, isagiina waa la qaatay.
هذا كان هذا داون السين وسمسم وكور رمسو مها مركي المحلقة قاطي يدرهن كذي مركا وحاجرة صومالي فربضان او ان شوشل ميديا ها ان ولي ان ايمانين او لاسعون حالاتو وحا ايضا معلومهان ايضا ان لاسعون نسيدو قلي قوار لي دا فضان برامبور او ايضا سويدن كنول ان ايضا عروتي دي لغا قاطي او الى حد ما تقانا ايضا لدو تاغين ها ملفي عنو حد مريان مركا انتا سوا انتا ان كارغن الشاشة ده وحاجرة intaas ii in ka badan oo iyaguna qarsoon oo la ogeyn oo dhibaatooyin iyo walwal iyo walbahaar iyaguna la daris ah habeen iyo maalin cid u ogna aan jirin seedaba waxaan markii social media uu imaado oo dadka ay ka hadlaan la falan bay waxa inta badan dhacda in arinta iyada ah ee laga hadlayo in ay u gudubto waxa dadkii arintan ayada gacanta ku hayay in kadibna wada haajood iyo waanwaan la furo maxkamadii iyo wixii in si ilmihi qofki dhalay looga warqabo oo inuu si joogto ah qofka uu arki karo markii dambana ma taqanaay ilmihi gacanta si loo soo celiyo ama dad ee ma taqanaay iyaga dhahan anaga dadkaas la lagu dhiibo oo daryeelo laakiin markii laga aamuso oo wax ka hadla la waayo de sidii markaa la rabaa laga yeeri ilaa markaa wax loo qaadanayo muxuu aha in ay ma taqaanay dadkan gaalada ah in hantay qaataan iyaga ay xanaaneystaan in diintooda ma taqaanay la baro hadhowd ku sanooda xataa ilmihi oo bedelan uu ku imaado oo adiga waxa aad ku shuban karin ma maris maxay yeeri ma maris markaa usbaan nadiif ka haba laga bedelay waxba lagu shubay waxa lagu keenay markaa waxba kan bedeli kartid ilaahay oo soo hadayay muugi marka dhibaatooyinkaas farada badan yaa waxa ay haysataa Soomaalida qurbaha waana dhibaato aad u weyn marka sana waxa fiican in arimaha noocan oo kala ah in aan kamidowno hal farna laga wado noqdo oo markii qof wax soo gaaro laga wado warqabo oo la yiraa war hebel maanta waxaas ku yimid ee la arko baraha bulshada la soo gariyo laga hadlo qareena la qabsado een sidii ma taqaana ilmaha iyaga ah loogu soo celinayaa waalidkiisana aan sameyno kulli jaliidahiina dadaal kuma yara iyaga laftooda aad bay u dadaalaan saaso ay tahay hadana wali waxaan dareemaynaa habacsanaan intaas ii in ka badan yaan rabnaa waxaa fiican in la yiraado Soomaalida meel kasto ay joogan in loo sameeyo akoon gooni ah oo lagu caawiyo dadka ilmaha laga qaatay si qareena loogu qabto een bishi qof kasta oo mataqanaay qurbahaas joogo dibka maalinba nimbu mataqanaay ku dhagan yahay $10 oo kaliye oo qof kasta akoonka ayada ah uu ku diro lacag aad u badan ba mataqanaay noqonaysa hadii aan la musumaasuqin lacagta ayada ah wax badan ba lagu badbaadin kara qareena lagu qabsan kara waxa lagu qaban kara maxaa een wax kasta oo tasiilad oo marka ayda looga baahan yahay arinta ayada ah ba mataqanaay lagu sameyn kara wax badan ba fududaanay marka laakiin markii la qaato hadii la soo baraarugo way adkaanaysaa dhib badan ba arinta ayada ah dadka yaa ka haysato hamoodin dhibka adiga maanta hadii uusan ku haynin inuu saa ayada ah kaaga maqan yahay may maani banin bukor imaanaya maanta walaalkaa wuu joogaa biri in adeerkaa wuu joogaa biri dambar adigu marti ku yahay maku maanta uu hebel uu ku dhaco hadii aad ka dhidhiso adiga oo hayl ku dhac laga dhidhiyo taadan ku dhacdan waa laga dhidhin iyadana ma taqana waa laga la waxa laga qabanaya laakiin ku dhacday hebel yaa oo hayl maanta in la qaatay yah u sahal iska dhaaf ka soo taan dad bari ku imaaneysa maala bannin bay baasha yeel har gareysa marka aan si wada jir ah arimahan iyada ah wax hal looga qabto waa dadka ku nool qurbaha yaa ma taqana si dan ayada ah yaan ula hadlaya si aan arimaheena Soomaalida markaas weyna taabanaysa hooyo Soomaali oo ay samakad aragto wallahi calosha ku ululeyso amku qofka qoyinimada wax ka garanayo wey calosha ku ulul ku hori markii ilma aad dhashay markaas la qaadanayo ilma la qaatay lagu leeyahay dhibaato fara badan wey marka arimaha iyada ah waa in markasta inaga aan ka degtoonaano ilaahayna ha u soo celiyo inta ubad laga qaatay inta kale ee iyagana
كجر دذلك إن عروت أستيب سعريان إلهي أفضي طاو ديال أنت سان كوزو كوبيا برنامج كان أستجئه أنت برنامج كان مدلا كل منه وحدي ذكرت ليه سياسي نبت